ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan gobol Kiiraan ayaa deegaano cusub kala wareegay xarakada Al-Shabaab oo in badan ka arriminayay. Deegaanada ay la wareegeen ciidamada xoogga dalka guutada shan iyo tan konton iyo labaad ayaa ka mid ah deegaanka Noorfaraha iyo sidoo kale Beerxaano, waxaana deegaanka cusub ee ciidamada la wareegeen sargaal ka tirsan ciidamada dowladda Ethiopia iyo sidoo kale Jabuuti. Dhinaca teedan inay ku ciidanka soo maray Algeni iyo Calageney xis ii hees oo hadda joogno aan hulatum samara haylaachin ciidankii labada meelood oo dhan lagu ku soo baxay Soomaaliya beeraha u torna amison bagara ba mohon ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo amison bahullu maqtaca ba aan dilay wada afurduudna wada soo duuduub afartana ciidanka keemada hadda wada xisna wada mirade ii hees bagara huno ايغو اسلا ولا سوقدو بقطنا يا لو طلات ياشم دبرم ميغني وي عدو هاي حد اي تلا بك قاده هايام تنانتنا ولتم افردود اكاي شلي افردود اكتهدا يا برالي وغاو شدرغول يا بال يا ديغال يا لو قادي تغوي هنا قطا تسطوا على الشباب ديغال كاس او تلا بعدك على الشباب لو لو قادي سيدي بزاريم كن ما انتنا بتمساساي منغد سيسكو مد اخ افردود اكتهدا نبرو هاي الشباب هنم بدغامي تمتو عدنا تلا بك لا يا لا قادي عيدك بمقوف مقوف حس ايه حس نزي بتاوج عليجنم ايه عليجني باكاوي انا بر طلعت بمطرارق عدو ديغانكاس كوجيرو يا تلابو خلص نصا هنا ولا كبابي عد حر اي ماشي نقطه نزي اسمالي استدادر ماكرم مامولكاس سوماليا الشباب بمطرق اي على الشباب عيدن كيس وحوق حوق دلكاس سوماليا بهرا وترنا يا امسوم يا امسوم نترغو مچو نتا بفطرو سو وناكسن داي وهول غلين سوماليا فدرال منغستنا يا مالت بزون هيران زون مسرادر غوبل كهيران قدوميا غوبل كهيران يا دولد فدرالك يا سوماليا قوليوچن يا دراجه ايغو حد تولودينك يو دغمودينك امامول ايوها غاجين هيان استدادر واقرنا hadda sidii maamulka loo dhisa lahayd isad tahayli ya darajana yallo ya ciidan oo milishiyad oo iyagana degmadii ama qabaladii joogo ay isubin hayaan iska hun ballo bawlad kan operation labada biriyoon hadda howlgal ku jirnay batalaad kaftanya materialowna soo oksara dhisa alaab badan iyo qasaare badan ayaa cad uga gaartay operational dhamay qatlaan haddana hore ayaan howlgal ku soo gudbinay qatlaan qatlaalan al shabaab dhamo keenina badi qatanaan naqaraalan al shabaab nagu kan al xur ka dhignan doonayna ana oo nisaan nawaatan meeshan xur inay noqoto ayaa dhigayna xur hunyata sarawid قداجو بتكفتنيا مورال يفصمي ايدن كان سياد ياد مورال كيسا وفرحت لي اي اولغل كو قيب قادن هايان قداجا فصاتم اولغل كسي دامو غل راويتو بكفتنيا مورال يفصمنو ايدن كان مورال كيسا وناكسي على الشباب دمو يتنكوتاكوت يششن على الشباب نحت اسوق وسي عرراي او مورال كيسا تسيجب هايان كفتنيا سواصم او يا درغلنا وادر كيسين علافتي وخي دن واد اي ديجا هاي لذي تتناكرو يقتلال حدن هوري انو سي ودينا دولي دمينيان غول انغا حكين اهاني سادي ناشن فال وان غولاي سنينا بسم الله الرحمن الرحيم ان الهي ابشرتنا وافجيو وعن السلام دمان سراكيشا غدوميه غوبلكا سراكيش اميسوم سراكيش حوغ دلكا سومالييت ان اسغرتا اما اميسوم هنقوتو اما هنقوتو حوغ دلكا سومالييت وحن كو سلام سلامت اسلامك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته سلامك بعدي anagu howlgalkeenni ka soo bilaawday balad weyne ee shalayto bilaawday bisha 3 iyo 20kii bilaawday oo aan hadda wili ku jirno hordhiciisi waa arki kartiin cadawga shalay waxa ka dhintay 7 qof hubna waa laga qaatay iyo saanad maantana wadarkaysiin ragii laga qaaday hubkan iyo saanadan iyo toreyaashan iyo daawooyinkan iyo gaariga aad u jeedaan oo gadaasheena taagan ayagana waa laga qabsaday waana la laayay ciidanka aad iyo aad ugu mahadcelina waxaan aad iyo aad u soo dhaweyna howlgalkeenu inuu sii socod doono howlgalka inaan ka heri doonin cadawgu ha ogaado inuusan cawana ku laday dhulka Soomaaliyeed meel kasta uu joogaa guushaana waxa iska leh ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka AMISOM oo walaalaheena oo na garab taagan habeen iyo maalin waxaan aad iyo aad ugu hambalyeyna ciidamadii saaka howlgalka galay
maadaama aan anigaba aan isla soconay laakiin waxaan u hambalyeynay aad iyo aad ugu hambalyeynay ciidankii howlgalka galay maxamed toone ciilo maxamed aad telefishinka caalamiga star balad weyne